كل وناكسن داور ريال قديم بقى ومركلة إياه برنامج كني هذا اللي ماذا أفكرنا وأنا برنامج كي سجالات وعند كل سواق هذا البرنامج كنا سيدا وعفق سوماليجو اسم معنا إياه وكنت وين هاي لغلاها كلا لما أنتود مقاية بدل أدور كلية هاي أما ديرتا أما ديجانكا أما حولها أما دتكا أي كل كلا شيء جبا معناه هذا السكرنا إياه وعفق اسم معنا إياه دور كبلان كورينو كالابيت ديان سوغا ظنو ومقالوين بدنو الصوماليين دوية قانو وحاية المامسة إلي كو كالابيتان ودوية فرابدنو كالي قدسان ودور تحو أكرا صعودا سيدا سوكرا ديلي الله بورتين لي وحاية المامسة بور إيتين وبور تيتين كالحاية وبور وكويا لهل جيت وكليه بورتا جيت كاس كويا أيا لغو مقادرون ليدي وبور تيتين كالحاية بورتين لي سيدا سوكرا بار ديلي waxa ka baxa geedka la yiraahdo geed baarka oo aan hale kolka la turqo geedka ay ka soo daataan caana dhay ah oo kuwa geela u dhalaleg marka ay daanaan waxa ma la sheegaa inay mandooriyo isu beddela eri gaabo eri waa shaalka gaabana waa ki gaabnaad marka waa eelkii gaabna eri inay eelka tahay waxaad ku garan kartaa heesan geela ee oranaysa socodkaygana eeliga ishiyo eelka kama maqal oo ma caashaqin kolka eeli gaabo waa eelkii gaabnaa kismaayo wuxuu ka kooban yahay magacaasi laba eray oo kala kis iyo maayo kis waa yaraan afka soomaaliga maayana waa biyaha marka gacan yaroo badda ka soo leexda ayaa magaca magaalada loogu magacdarayo waa badi yarayd badyar buuhood haddaan soo qaadano waa buuhood balliga ayaa magac lahaa intii aan laba magaalayno waa meeshii ciidda jilicsan lahayd boocame waa ceel loogu magacdaray booda faraha badan ama geedka booda oo halkaasi ka baxa bacaadweyna oo iska maanaysan tahayo waa tii bacaadka weyneyd ama bacaadka badneyd burco magaceedu ciid ayuu ka soo jeedaa oo waa burcooyin ciid ah oo isqabqabsaday ciid isku taal isku dhegdhegta kolka dabayshu ay soo dhacdo oo isqabsata ayaa magacaasi uu tilmaamayaa burcooyin oo tii burcooyinka lahayd ama ciidda lahayd erayga bakool macnihiisu waa didibka ama dhagaxa cad marka waa tii ciidda caddayd bayna waa madow ayay tilmaantaayo xitaa ninka madow bayle ayaa loo bixiyaa oo magaca bay isaguna carra madow ayuu tilmaamayaa bu'aale haddii la dhaho bu waa isha ceelka marka waa il bu'da haysa oo qulqulaysa waa tii isha biyaha lahayd buraana waa buraano il biyo durdura leh ayaa magacu uu tilmaamaya buula bardiye waa meel tuula ah oo bardiyaal ku yaalliin magacii asalkiisu sidau ahaayo waa buulo berde berdeyaal ayaa ku yaallay tuuladaas kolkay tuulada ahayd sida buulo xaawo oo kale bashi tuuladii xaawo oo markii dambe loo bedelay beled xaawo tukaraq waa ceel ama tog durdura ku yaalla oo ay tukayaashu ka cabi jireen oo meeshaasan magaaladu tahayna tahan ka durugsan goday waxay tilmaamaysaa iyaduna dhul godan oo joogiisu uu hooseeyo jabuuti waa laba eray oo isku dhegan oo watab iyo buti waxaa lagu jabiyey watabkii butida butida macana qubta ayaa halkaa lagu jabiyey talax waa talax ereyga asalkiisu waana biyaha faraha badan waa ceel biyo badan kolkalka qaarna daranta ayaa talax nooc ka mida la dhahaayo waa ceelkii biyaha badnaa ama ceelkii daranta lahaa sidoo kale boorame iyana waxay tilmaamaysaa meel booraamo ama boolo inay lahayd dhooblena waa ciid adag oo dhooba ah ayaa ku badan dhulkaasoo waa tii dhoobada lahayd laascaanood waa laaskii yacaanihii waa laaskii koobka xooluhu ka cabaan ay darari jireen ee caanaha ay ku badin jireen way fara badan yihiin magacyada ismacneeyaha ee afka soomaaligu ah haddaan soo qaadano carrooley ama carroweyn magaca carro waa camuudda ama waa ciidda waa tii ciidda badnayd ayaa magacaasi uu tilmaamaya ku kala dhaho qoryooley ama qoryaale ama qoriley waa isku wada mido dhir qalashay oo fara badan oo qoryaah oo xaabo laga dhigto ayaa meesha ku badnayd weeye macnaho
godaalo adoo soo qaadan magaca magaaladaasi waa godkii aalada. Aaladu waa weylaha ayaa ka cabi jiray mara. Aaladu waa geed yadoo cagaaran oo biyaha ka baxa, marka waa ti alaalo leedo alaalo, waa ti godkii alaalada lahayd ama ay weyluhu ka cabi jireen. Labada magacba uu qaadan karaa macnayaashaas. Sidoo kale dhadhaab waa dhagxaan badan oo dhadhaab ah oo isaysata, waxaa la meenaa salaxley oo tii salaxyada badan lahayd. Nugaal waa nugul oo biyaheeda ayaa dhow weey, macnuhu ay xambaarsan tahay. Oogo waa dhulka joogeedu sarreeyo, oogna waa saas oo kale oo meel sare ayay ku taal weeye. Hawd waa dhulka hawdka ah ee keymaha faraha badan ee awdan. Soorna waa kayn oo mana ah oo biyaheedu ay yaryihiin. Cayn waxay tilmaamaysaa dhul dhir badan. Magaca xalin haddaan soo qaadano waa xalin, waa tii xalinaysay, waa biyo durdur ah. Sidoo kale dureera iyana waa biyo durdur ah. Markaan soo qaadano magaca kale ee soomaalida ee cadaado ama cadaadley, geedka cadaadu inuu meesha ku badan yahay ayay tilmaamaysaa oo geedka ah loogu magacdaray. Cadale oo degmo ka tirsan Soomaaliya, iyana macnaheedu waxa weeye geedka cadayga ah ayaa aada ugu badan oo kii cadayga oo tii cadayda lahayd. Yube isaguna waa magac geed, magaalada Yubena dhulka ay ku taalo geedka yubaha ayaa ku badnaa. Sarmaayo iyaduna waxay sheegaysaa geedka sarmaanta ahi inuu aada uga baxo. Buqshaanle waa magac muujinaya ceel il ah oo buq ah oo haddana sheeman ama qarsoon, waa ceelkii lahaa isha qarsoon. Galooley marka la dhaha magaaladaasa waa meeshii galoolku geedka galoolka ahay ku badnaa. Berdaale berdayaal badan buu lahaa. Laase ceel berdaalena waa laasos ceel, ceel waa ceel laasas ah oo berdayaal ay ka baxaan. Saaxo haddii la dhaho ama saaxdheer, iyana waxay tilmaamaysaa meel ay biyuhu fadhiistaan. Badhan iyo Xudun ayaa ah laba magaalo magacyadood oo labaduba waxay tilmaamayaan dhexdhexaadnimo oo waa meeshii wax kala baraysay ama xudunta ahayd. Xiisna wuxuu ka soo jeedaa magacaasi mawjadaha badda ee isgala ee isku meeraysta, hablahana waa loo bixiyaa. Qandala haddaan soo qaadano waa tii qandalka lahayd ama qandalley oo qoryo dhaadheer oo laisku tubay oo la gado oo laga iibin jiray doonyahayo ayay lahaydoo dhirta oodaas ama qoryahaas ayaa magacu kasoo jeedaa. Haddaad maqashid xin galool ama ximan ama xin, waa jeex ay biyuhu fadhiistaan oo galoolku ka baxo. Xin galool waa xinkii jeex ay biyuhu fadhiisanayeen ee geedka galool ka baxayay. Ximan haddii leedana waa jeexyadii biyuhu ay fadhiisanayeen. Magaca leedo shalcaw oo magaalo ah. Shal waa laagta, cawduna waa cawda laga sameeyay dermooyinka oo waa laagtii cawda lahayd. Kuwaasi waxaynu kusoo qaarnay xagga deegaanka ama dhirta loogu magacdaray dhul ka mid ah geyiga Soomaaliyeed, balaan soo qaadanno erayo kale oo ismacnaynaya oo afka Soomaaliga oo xagga dadka ku saabsan. Boqor haddaan soo qaadano oo magac isim ah ama hogaamiye dhaqameed, waa boqol, kii boqolka u dhigmayey. Marna waa boqoro waa kii u dhexeeyey dadka ee isku xidhayay. Garaad isaguna xagga caqliga ayuu ku saabsan yahayo waa kii garashada lahaa, oo waa magac hogaamiyeyaasha dhaqanka Soomaalida qaar ay la baxaan. Ugaas ayaa la midaho, waa oog aas ayuu ahaa asal ahaan ereygu. Oogta ama colaadda xasaradda oogenta kii daminayay weeye aasayay, marka waa nin nabadeed. Nabadoonna oo iska maanaysan tahayo waa kii nabadda ka shaqaynayay. Beeldaarta waa kii beesha hagayay hogaaminayay. Magaca madaxweyne ee maanta caanka ah asalkiisu wuxuu ahaa madax uweyne, inta madaxda ah kii u weynaa weeye. Sidaas oo kale
gudoomiye waa ka u gudoomiya ee go-aanka ugu dambeysa gaada guddi ama maamul ama sheer. Markaasi waa kii go-aanka ahaa ee wax gudoominayay. Isuduwe waa isku dubaride, ninka isku dubaridaya howlaha maamulka. Maareeyana waa ka maareynaya ama ka jiba keena arrimaha. Sidaasoo kale, kormeere waa nin dusha kala socda oo kor ka ilaaliya hadba meeshii arrimo ama maamul ay ka socdaan. Maamulana waa hage, waa kii hagayay arrimaha oo maamulka howlaha hayay. Agaasime waa habeeye ama waa hanaaniye, waa kii hagaajinayay ee agaasimaya arrimaha. Olole macnihiisu waa abaabul. Kaaliye waxa uu noqonayaa caawiye ama gacanyare la shaqeeya cid cayiman. Sidaasoo kale, ereyga qaraan waxa uu u ka dhigan yahay ama macnihiisu yahay u doode amaba u qaybsane oo waa kii dadka u doodayay. Garsoorena sooriddu waa qaybin, waa kii garta qaybinayay ama garta qaadayay. Taliya isagu waa iska macnaysan yahay oo waa xukume. Hogaamiyena waa kii hogaanka u ahaa ee meel wax marinayay, wax meel mariya hogaamiye. Afayeen isna afka ayuu hayaayo, waa kii u hadlayay. Markaasi way fara badan yihiin erayada afka Soomaaliga ee ismacneeya. Haasanse waxaynu ku soo qaadnay barnaamijkeenan xagga dhulka iyo xagga magacyada maamulka ama hogaaminta. Qaybo kale gegebsanna barnaamijyadeena soo socda ayaynu hodannimada afkeenna ka muujin doonaa, iyo sida afafka kale oo idil uu uga duwan yahay ee uu isu macneeyo haddii rabbi raalli ka noqdo. Waad kala socoteen warbaahinta Horufadhi Media. Inta aynu mar kale kulmi doono, gidigiinba waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.